بسم الله الرحمن الرحيم magacay waa abwaan Cabdixakiin Sheekh Ibraahim Saxane waxaan halka ka soo jeedinayaa gabay ka hadlaya dhibaatooyinka dhalinyarada haysta qayb kamid ah gabaygan magaciisa waxa la yiraahdaa dhalinyarada maanta baa la yiraahdaa marka hore halka waxaan uga mahadcelinayaa xarunta cilmi baarista Hadaf Center oo igu casuumtay barnaamij ay toddobaadadii u dambeeyay waday barnaamijkaas oo magaciisa la yiraahdo jihaynta dhalinyarada barnaamijkaas oo ahaa barnaamij wacyigelin iyo dhiirigelin intaan gabayga u gudbin waxaan rabaa saddex qodob oo tiraaba oo aad dhibaatooyinka dhalinyarada haysta inaan halkaan kula wadaago saddexda qodobka ugu horeeya waxa weeye social media waa ogtihiin oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waqtigoodii ka lumiyay waxa weeye social media qodobka labaadna waxa weeye fadhi ku dirirka suuqa iyo istareerka magaalooyinka Soomaaliyeed hadii aad soo martid boqolkiiba 95 waxa camiran oo ka sheekeynaya waa dhalinyartii Soomaaliyeed dhalinyartaas ka sheekeyn maayaan horumarka dalkooda kana sheekeyn maayaan horumarka gobolkooda horumarka aakhiradooda horumarka qoyskooda iyo horumarka naftooda kaliya waxaad arkaysaa dhalinyaro ka sheekeynaysa qabyaaladda siyaasadda iyo waxyaabo noocaas qodobkaasuna waa qodob aad u muhiim ah oo dhalinyarta Soomaaliyeed dhibaato ku ah qodobka saddexaadna waxa weeye waa fikir iyo ficil la'aan qofka bini aadamka goormu fikiri kara kaliya wuxuu fikiri karaa markii uu waqti haysto dhalinyarteennii Soomaaliyeedna waqtigoodii waxa lumiyay labada qodob aan kor ku soo sheegay oo ah social media sida Facebook-ga TikTok-ga WhatsApp-ka iyo qodobka labaad oo ah fadhi ku dirirka dhalinyarada Soomaaliyeed fikiri mayso ilaa labada qodob aan sheegay ay xal u hesho labada qodob xal u heli mayso ilaa ay waqtigooda maarayaan oo ay waqtigooda ilaashadaan hadda la soo waqtigoodana xal u heli maayaan ilaa ay nolosha hadaf ka yeeshaan qofku hadaanu hadaf lahayn weligiisaas uu kala dhantaalmaya inta hadii aan kaga imaado saddexdii qodob oo tiraabta ahayd waxaynu bilaabanaynaa gabaygeennii hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hon adduunyada nimaan dhiiranayn dhaamin kari waaye dhowrtana in loo kaydiyaa waa ka dhaalanteede dheehacaanaheediyo madhamoodhayda xoor kale dhowrtana in loo kaydiyaa lagama dhowreene dhawaaqa waxaan uga socdaa waa hal iigu dheere dhalinyarada maanta haddaan dhowru kala miiro dhibta ay ku nooshahay haddaan dhab uga xajoodo idhegaysta gabaya bala iga dhaxlaysay kuwa suuqa dhacayuga oo aan wax dhiganaynin dharaartii timaadaba waqtigu waa ka dhuumayaaye waxna uma dhitaysno cidlay dhidibsanayaane noloshani dhalaalkay lahayd waa ka dhacayaane dhadadana waxay moodayaan roob dhammaystiraane dadaalaan dhammaanba arliga la isku dhafaaye haddaa dhaxalka guushiyo rabtaan golka dhaalintiisa dhudhubka gasheen waa inaa dhan uga baydhaan dhibaatada balwadi leedahaan kaga dhacayaaye dhaqaalaha ayay ka jartaa dhefta nololeede dhaqaalaha ayay ka jartaa dhefta nololeede caafimaadka lagu dhaatobay dhilla geelisaaye gajana dhashaaday badda mana dhergayaane warqoyskii dhisnaabay marqura kala dhantaashaayo
dadaalaan dhammaanba arliga la isku dhaafay haddaa dhaxalka guushiyo rabtaan goolka dhaalintiisa dhudhubkaa gasheen waa inaa dhan uga baydhaan dhulka hooyo kuwa jooga oo aan wax dhiiganaynin dhulka hooyo kuwa jooga oo dhafu ololaya yurub inay ka dheelaan hurdada kama dhammaadaano yurub inay u dhoofaan hurdada kama dhammaadaano saxaraha iyagoo dhaafay bay dhab ugu hawsaane cilmi dhigaashadiisiyo ka tage dhaqashaadii maale dhididkooda kuma cilbaxaan mana le dheeraade dhaxantiyo dabayshay sidii dhidarka meeraano dhaxantiyo dabayshay sidii dhidarka meeraano dhafiyo anfaca kuma taraan waalidkii dhalay weligood in loo dhaamiyay dhaxal u yeesheen dhalmaadee haddaanay la iman dhaqanka loo suuban